agaasimaha guud ee madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed cali bile ayaa kormeeray wadada halbowlaha oo ah magaalada hargeysa oo loo sameynayo biyomareeno isagoo arrintan ka hadlayna waxa uu yidhi maanta waxaynu dhigaynaa qasabadii waaweynaa qaybtii koowaad ee biyomareenada oo halkan ka bilaabmaysa ibraahimyey sidaas soconaysa ilaa iyo inta laga gaadhayo wadadaasi ka gaadhayso agagaarka khayriyada ama daarta dahabshiil wixii biyomareena meesha yaalla in la safeeyo in la ballaadhiyo in la dhigo biyomareeno cusub meelaha qaarkood si marka wadaduna sideedaba waa biyomareen marka heshiiska iyaga iyo sida fahamka iyaga imika ah intaan wadada daamur iyo waxba la dhigin bal horta in biyomareen oo dhan la wada hagaajiyo marka intaa la dhammeeyo biyomareenada ayaa laamiga dusha laga saarayaa shirkadda Subway baa imika wada madaxtooyada iyo dowladda hoose wadadana wada wada marka waxaan rajaynaynaa kol haddii biyomareenada la maareeyo oo biyaha dhinac looga maareeyo wadada ballaarinteedu wax mushkilada noqon mayso geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay howlwadeenadii hawshan waday kow ka ah 4 kilomitir ee la sameynayo wadada halbowlaha hargeysa wadadan oo la sameeyey 8-aadkii ayaa waxaa hadda qorsheheeda la wadaa oo ay shirkadda Subway samaynaysaa biyomareenadii hore oo laga guuray maxaan ku dhahdaa qaarkoodna xidhmeen marka wada la sameynayo muhiimadda ugu weyn ee ugu horreysa waxa weeyaan 700% in marka hore biyaha laga leexiyo saa darteed waxaa hawsheedii gacanta lagu hayaa oo hadda maxaan ku dhahdaa gabagabo noqon doonta insha allahu bilowna ah leey injineer maxamed baa dhameeyay hawsha anagu shaqada inta badan waxay ka dhacdaa xagga workshopka hawshan aan gelinayna waa hawl lagu soo diyaariyey xagga workshopka ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa in schedule timekii aanu diyaarsanay ay sidiisi ku dhammaan doonto haddii la idhaahdo hadda maanta waxaan joognaa ibraahiyey asli baa noogu xiga deetana boosame siciid safari junction saasi u soconaysa haddii la idhaahdo xagga xeradana waanu tegi doonaa maanta waanu soo tusoonaa agaasimaha iyo si wax u bilaabaya xabiibo mataanhoori mm tv hargeysa